سبدان لغوشا إن مشرحا أتاقن قرها وكيلة سومالي لان مرشح محمد عبد الكريم عمر هيا لغو قبتي مقالة هار قيسا مناسبة داسنا وحاكا سوى قيب قلي بذيبا هو قانكا سريا حسبقا معارضكا اي وطني او غور يو قدوميا حسبقا سي عبد الرحمن محمد عبد الله عرو بضح نقميد عقال لليورا هوين يا وليبا قيبها كالدوان يا برشدا حتبا غور وحالكا سيكا هاللي سياسيين بضح نقميد عقال لليورا هوين ادو تربضان oo ku sugnaa madashaasi waxaana sheegeen inay soo dhaweynayaan hanka musharaxnimo ee maxamed abdikariin umar kuwaas oo bogaadiyay musharaxa inay kana waan aqbalinayaa waa run waxay u baahanahay baarlamaan tayo leh oo dowladnimadu iyo dadnimadu waxay ku jirtaa isbiyada waxay u sameysanay inay dad qiimo leh ka soo baxaan oo dadka wax tara oo dalka haga oo dalka u kaamiya marka rugsi way ka muuqataa ninkaa dhalinyarada ah ee lasoo xulay hoggaankuu ka muuqdaa aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa xafladani maanta waxay daaran tahay inaynu soo dhaweyno musharaxa cusub ee kusoo biiray golaha ee kusoo biiray xisbiga wadani waxaanu kusoo dhaweyneynaa niyad wanaag waxaanu ka rajaynaynaa insha allah in uu noqdo dee door wanaagsan uu ka qaato haddii aan laydhahdo ilaahayna ha guuleeyo diyaar unahay inaanu xisbiga wadani محمد حفلته وبصور دوينين إلا عدك هي دولار هذين عدك على الأرض بتشوفيها ديوان جليت على قش غير ياسين وقعد أيوه هي ديوان جليت في سيدي أنا ما تبصور ذلك الله بصورة دلجيل محمد عبد الكريم عمر مارشال وهمتي عن كفا إلى هذا هذا المدرسة كلها رجل يقول إما تدائر هذا musharax maxamed abdikariin umar oo asaguna halkaas ka hadlay ayaa u mahad celiyay boqolaal iyo boqolaalkii dadweynaha ee isku jiray madax dhaqameedka siyaasiyiinta uqaasha iyo waliba dadweyne kale waxaanu ka waramay hankiisa musharaxnimo waxaan runtii kelmado yar oo mahadnaqa oo kooban aan odhanayaa madax dhaqameedkii iyo odayaashii iyo biyo culustii iyo doorweyntii ka tirsanay deegaanka mid bulshada aan ka soo jeedo oo runtii muddo markay isku jireen muddo aanu gorfaynaynay muddo aanu rogrognay aakhirkii ku soo axaday laguna tashado laguna go'aamin inaanu ku biirno xisbiga wadani waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa muddadaa dheer oo ku sinnayd muddo 7 sannadood ah xilliga aan shaaciyay inaan ahaa musharax baarlamaan oo ku beernay 2014 bishii 2aad in muddada intaa leegba ay dadku ididiilo iyo rajo iyo taageero iyo garabba ay ila dula taagnaayeen muddadaa dheerna ay soo sabreen oo runtii leeyahay safarka wax yar baa ka harsan wax aad u kooban baa ka harsan tacabkiinnii iyo taageeradiinnii waxaynu u baahannahay inaynu u bedelno cod iyo guul inaynu bedelno maanta bulshadu waxaa haysataa fursad bay haysataa fursad wax weyn oo soo hormaray oo qaamiday noloshooda iyo aayatiinkoodaba ay wax kaga bedeli karaan baa soo hormaray عبد الرحمن محمد عبد الله عرو قدومي حسب كم معارض كاي وطني أو قدام بين تيال كاس كهالي أي واحد وجري مشرحة حسب كوني كبدو كوني كلامي من بدو أنا صبي نعم ما يصير صنصا إلى كده نص وهاكلو عادي كل شيء والله سنة يا رب ما كسر ما لي سبحان الله بدو أوي اللي ما
waa maxamed xuseen ibraahim sam news tv magaalada hargeysa bc shirkadda telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda abka bc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoonkiisa daarasalaam bank haddaba si aad u isticmaasho abka bc waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga bc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga PC.